way badan yihiin runtii dhibaatooyinka ay leeyihiin baraha bulshada guud ahaan gaar ahaan TikTok iyo platformyada la midka ah qof ahaan iyo bulsho ahaan baa way ino saameyn karaan dhibaatooyinka iyo dhanka negative-ka marka ka eegayna dhanka taban ee baraha bulshadu leeyihiin mustaqbalka kala kamida qof ahaan inagoo ka eegayna iyo mujtamaac guud iyo bulshada guud mustaqbalkeeda dal mustaqbalkiisa labadaba midka dhalinyarada iyo da'yarta hadaan eegno oo ah ka dalkuna halku ka imanayaan ilaan dal mustaqbalkiisa marka la eegayo lagama eegayo kuwa hadda jooga kuwani haadirkay ka turjumayaan iyo tagtadii لكن timaadada iyo mustaqbalka waxa ka turjumaya waa kuwa soo socday daayarta marka daayartaas oo kala hamiye iyo hamiba lahaayeen iyo han ay kamid tahay marka de wixii tacmiirka iyo binaaga dalka ka qayb qaadanay inaa dhaqtar noqdaan injineer noqdaan ducaad noqdaan macallimiin noqdaan iyo wax lamida hamigaas wax iska bedelay oo midna tusaale survey lagu sameeyay ubad chinese iyo american aroor daayir american China oo la yiraahdo waa meelaha runtii la xakameeyo inta taagtooda baraha bulshada gaar ahaan TikTok oo loo aaneeyay inay iyagu markaas door ku leeyihiin survey ba la weydiiyay wareysi la yeeshay daayir Mareykan iyo daayir Chinese oo mustaqbalka wax laga weydiiyay waxay doonayaan kuwii Mareykanka badidoodii waxay yiraahdeen waxaan rabnaa inaan noqono influencers kelmadda influencer waa kelmad hadda ay markaa ujeedadu tahay waxaan rabnaa uu TikTokers iyo YouTubers la noqono waa badiyaa taa intee u badnaa intoodii badnayd ee daayirti su'aasha la weydiiyay oo ay runtii aan maanta arkayna Afrika iyo dalkeena iyo Soomaalidana guud ahaan in iyagana ay ka dareemi karaan hadii surveygaas oo kale la qaadi la xataa hadana toos u oran meesha loo socdaad ka arki karayso halka ubadkii ama daayirti Chinese ay ku jawaabeen marka badidoodii astronomers ay noqdaan dad cilmi falaga iyo wax la mid ah barta aan oo weli hamigii wanaagsanaa uu sii nool yu sii jiro marka bal inagana xaaladeena sawiro wax dhibaatooyin kuma jirto in dadku qaar noqdaan TikToker iyo YouTuber laakiin horta su'aashu waxa weeyaan koow maxaa lagu soo gudbinaya platformyada TikTok uu kamid yahay maxaa lagu soo gudbinaya ka war children iyo madan oo dhalinyaradeed lagu tilmaamo weli ba inagoo kale dad da'yar ah inahay oo leeyahay 470 waa 30 bay ka yar yihiin Soomaalidu oo marka jiilkaas oo wada madadaalaystay iyo wada jilaa noqdo balka war umadano jiilkii uu soo kacay daayirteedii ee wada jilaa iyo dadka qosliyo madadaaliyo noqdo ka war taas arunta khasaare weyn taas khasaare weyn waxa noqonaysaa in waxbarashadii adkeed iyo dadaalkii laga caajiso oo qofkii wuxuu arkay midtan ku yaraan ba inay yaray saaxiib ahaayeen oo TikTok laba fiidiyo intay ku baahisay aan noqotay oo dabeytana la yiri shilmaan ba heshay dadka qofku wuxuu leeyahay marka shortcut baan helay success iyo noloshiyo anoo laba fiidiyo duuba oo markaas sida ku noqdaa qof aan oo lacag aan ka helo ayaa i dhaama malaha nolosha dheera adiga wax la baranayo marka runtii mustaqbalkaas iyo runtii arintaas oo dhibaatadeeda dal ahaan iyo umad ahaan iyo bulsho ahaan iyo muslim ahaanba khatarteeda iyo cabsideeda leh ayaa baraha bulshadu ay leeyihiin oo maanta arkayna runtii sida loo badayahay loo socdo waxa jirta saameyn kale ama arrin kale iyaduna taban oo negative oo baraha bulshadu leeyahay oo ah dhanka badqabka caafimaadka nafta iyo farxadda psychology ahaan oo arrintani midtalan waxay saameyntaydu ka timaadaa marka sababta ay ilaa saddex arrimood ayaa sabab u ah intuba la xidhiidhaan baraha bulshada iyo waxyaabaha lagu soo gudbinayo mid waxa weeyaan isbarbardhig qofku uu sameeyo dadka kale iyo naf muuqaalkiisa iyo ilaahay sidoo uu abuuray ku qanci waayo oo mararka qaar ay sidaadaan dadku malaha waa laga qurux badayah waxaan idhaa lama kala qurux badnee waa la kala mobile qaalisay waana la kala farsamo badayahayo waxa dhici karaysa qof mobile qaali haysto filter wanaagsan isticmaalo oo editing iyo farsamada yaqaano meel qurux badan wax ku soo duubay inay in badan ay victimism ba dhibanayaal noqdaan kuwa aan inta awoodin oo dabata muuqaalka marka iska soo duubaan ay kuwa isbarbardhigaan ay raadaan maxaa ka qaldan oo qofka isbarbardhig noocaas sameeyo waayo hadii chair dad aad u daayir baa soo gala TikTok gaar ahaan waa 10 generation iyo 10 generation xitaa dad aad u daayir waa xilli teenage xilliga teenage-ka muraahaqa hadii jir waxa la yiraahdo daayirto weli shakhsiyadooda ma xoogaysan waa xilliga ugu nugul yihiin kalsooni ahaan ay fudud tahay inay qofka kalsoonidiisu dhaawacanto marka iyagoo marxaladda ku jira ay soo galaan daayir maanta waxaad arkaysaa carruur yar xataa 7 jirrad ee social media la furayo dad waliba waaweyn walaal iyo waalid ay u furayaan si malaha ay ugu kasbadaan attention dadka maxaa dhacaya marka
qofku wuxuu isbar bandhigayaa marka uu isleeyahay ilaa qofkani weli ma waayo arkin oo shakhsiyadiisa ma xoogaysana in laga qurux badiyo inay wax ka qalday yihiin halkaas barbardhigaas waxay imanaysaa farxaddiisa iyo psychologyadiisa way saameynaysaa meel kalena way ka saameynaysaa iyo dhanka likta iyo viewga shacbiyadda in degdeg wixiisii loo jeclaan waayo oo markaa cid badanoo like siinaysa iyo cid badanoo daawata hadduu arki waayo uu isbarbardhigi kara markaa saaxiib kale u lahaa iyo dad badan helaya iyo dad kale isku daayihiin oo dad badan ay ku xidhan yihiin markaa uu yidhahdo aniga maxaa iga qaldan qofkii halkaana farxaddiisi iyo caafimaadkiisa nafta waxaa ka imanaysa iyadana dhaawaca kale dhaawacyada ugu daran waxay ka iman karaan mararka qaar qofku wax intuu soo boost gareeyey comment ama faallo yaroo laga bixiyey faallo yaroo qaldan oo muuqaalkiisa amba wuxuu soo gudbiyo la xidhiidho oo dhaliile soo caayasa oo hal qof soo qoray ayaa laga yaabaa inuu ilmahaas ama qofkaa da-da yar noloshiisa ay mugdi gelisa mararka qaar waxaa la sheegayaa wadamada reer galbeedka daraasaad ku sheegayaan 10 sano oo dameeyey 60% ilaa 90% bay kordhayaan caruur da-yaraa oo weliba hablo u badan oo hospitaalada loo soo dhigo arrimo la xidhiidha inay naftooda waxyeelayeen dhaawacyo u geysteen iyo weliba kuwa isdila kuwa cuntooyinka halista cuna waxaasoo dhan ay ka imanaysa depression iyo xanuuno nafsiga oo ay markaa ka keeneen un arrimaha tiktok iyo instagram-ka iyo snapchat-ka iyo arrimaha lamidka ah markay isbarbardhiga noocaasa sameeyeen innaga daraasaadka ma hayno dad muslimiin ayna hayo caruurteena waxa laga yaba in aynan uga baqan aynan arag dad isdilaya laakiin taasi kama turjumayso taasi kama dhignaa inaanan farxad la-aan iyo xanuuno nafsi aanan la tacaalin ubadkeenu inagoo xanuunaadka labaunbaan u naqaanaayo midka jidhka ku dhaca iyo midka qofku maskaxaan uu dharka dhigto labadaasu may naqaanaa laakiin xanuunadu intaa waa ka badan yihiin gabadhan iyo ilmaha aan fahmi la-aan iyo wiilashan aan garan la-aan wax ku dhacay marar badan leh gabadhan maxaa akhlaaqdeedii ku dhacay iyadoo daayar wadan muslima joogto hooyo aabo muslima baariyeen dharka dhiganaysa ee jaasaysa iyadoo soomaalida dhaqankooda aan ognahay addictionkan ay ku noqonaya baraha bulshada islaanta lena doctor ana lembek ayaa waxay ku tilmaamtaa inay dragiska maandooriyaha iyo baraha bulshada isku si maskaxda u saameeyaan oo labaduba intay ku baleeyaan ayaa isla iyagu haddana aada naftaadi ay moodaysaanad iyaga ku bogsanaysid wixii ku baleeynayay ayaa isaga caafimaad ka dayeysa dragiska haddiinu fiirsano qofku waxaa laga yaabaa marka aanu cunayn inay wax ka qaldayn inuu isku arko markuu cunana uu maandooriyihi isticmaalana inuu arkayo inuu caafimaaday baraha bulshada saas kale wey qofka addiction buu ku noqonayaa uu ku mamayaa waxaa laga yaabaa inuu 24 saacadood saa ugu jiro labaduba iyagaa mushkiladii caafimaad darada iyo farxad darada kuu keenaya isla iyagaanad markaa caafimaadkii ka raadinaysaa ood ku nafisaysaa ood ku caafimaadaysaa iyo naftaadii ayaad kaga baxsanaysaa qof naftiisii ka baxsanaya weeyaan oo culayska meesha keliya kaga baxsanaya ay tahay waxa uu ku mamay markaa hadhi waxaa laga yaabaa xanuunada nafsiga iyo farxad daradaasi inay amba akhlaaq darro mararka qaar usii jeedaan oo qofka israacdo si aad view badan u hesho oo dadkan la tartanto malaha dharka hadaad dhigato xumaanta aad samaysid malaha dad badan ba ayaa kugu soo xidhmi doona waxaa laga yaaba qofku markuu weynaado reerkiisa ubadkiisa iyo markuu mas-uuliyad qabta inay wax badan kusoo baxaan oo xaalaad nafsiya oo maanta uu ka qaadi karayo markaa saameynta baraha bulshada iyo isbarbardhiga qofku uu sameynayo marka runtii xaalaadka farxadeedna baraha bulshada waa u saameyn qodob kalaa jira runtii oo isaguna saameyn taban ah oo runtii khatartiisa oo baraha bulshada ku leeyihiin da-yarta iyo guud ahaan dadka waaweyn xataa oo ah dhanka nabadgelyada dhanka nabadgelyada marka laayna dhowr arrimoodba waan ka eegana mid waa nabadgelyada qofka mid waa nabadgelyada qoyska mid waa nabadgelyada qaranka midna waa nabadgelyada qabiilada midda qofka haddaynu nimaadna matalan waxaa imanka soo kordhay oo dad badan oo caano dunida jiraa sameeyaan wax taxadiyaada cartan carbal sidaan sameynayaa samayn kara oo marar badan khatar runtii caafimaadkooda geli kara iyo naftooda geli karaso dabeetana da-yarteena markay soo daawadaan ay soo dhanayaan ku dayday idinkuna si view badan iyo shacbiyad badan aad ugu heshaan inay waxaana cidi samayn karaan la sameeyo oo maalin dhaweyd waxaa dhacday in mid ka mid a youtuberska uu yidhi qabri baan gelaya xabaal oon 24 saacadood ku jiraya waa intaasoo kuwa kale ku daydaana wax kaleo ka daran ay la yimaadaan si markaa fiyu badan ay ugu helaan adduunyada kale waxaa laga yaabaa qofku markuu carta noocaasa sameynaya in qalab iyo tababar iyo dad diyaarsan iyo wax badan loo diyaariyo laakiin negatena waa suicide qofka isku daya cartanada noocaasa markaa nabadgelyada runtii qofeed way leedahay mid qoyseed ba leedahayo dadka aan layna way ku nafisayaan oo caafimaadi meesha ka raadinayaan arrimo reerahooda ah mararka qaar inay kaga waramaan dabeetana qoysasku ku burburaan iyagoo isla malaha intanaaba ugu shacbiyad badanoo dadku waxay xiiseynayaan waa arrimaha qoyska iyadana arrimo qoyso dhib bay leedahay
mid qabiil bay leedahay Soomaalida iyo dawlad qabiilada Eldarned oo nabarka qabiilada ee quranka ee uraya ku yaalo in runtii la damqo nabarkaas oo xumaan iyo been la faafiyo marka reero iyo cid is hayaan iyadoo sida shaydaanka kala mar badan dhacday yaro dhacday boqolaal been inta lagu dara la faafinayo oo daraasadda waxa sheegayaan in beent iyo xumaantu 6 jeer ilaa 10 jeer ka faafi og yihiin runta iyo wanaaga لحجر إلا تبانجر أي كل نخص بدينا فافان رنتي وناك ده شيطان بك قيب قادني فافين تيدا دوت كنا وحاسين ربان أول دقي السنة يعني ده بتوقف كوا حول لي مركات أنا بن فيو بدن كهلية ويوقف كوا بوقف حلقية بأخلاقية يعني يوحو دور سنة يعني نتشر مركات هاسين رنتي قبيلة دي يا كلا قوقب كي يا سنعيب كي يا سكدر كدت كي قيب وانك قادنا صوت دوت كوا اللي قد بواس قبانجرين لكن هذا أنا وحبي دور سنة يعني وحبي دوت كوا حيرين شرين وأنا لقيه شين شرين ما أنت لبنا رير إيش حرف ليه وحلاقي يا بين دنكن كلا وحلاقة فافينايو تبى تلاقو كلا كعك رايو أما بوح كوي ندعيان ويا مالك استوى حلاقة فافينايو بقارن تي مشكلة ده أنا بتقولي يا ترى راهي قبيلة ده ولا حيسا وقبيلة ده صوص ما ده أول بالله يقدر نيد قيب وين بقولي أنا بتقولي يا هان أنا بتقولي يا ده دلا هانا بقارن هانا مظاهرات كارن تي دولة دي وأوينا بما أنت الله دلا دعية إن مظاهرات يا مركو دعاء سنة بتقولي يا لو سمين شري in unfi badal sameeyay inagu awl baynagu taayir gubi jirna markan mudahara sameeyno iyadoo askarteenu markaba wax dili jireen dimaxad u maleen maanta iyadoo tiktok iyo bulshadu ay door ka yeelan karaan ay ka qayb qaadan karaan oo qofkii raadinaya marar badan fiidiyo uu iskaga soo dhex duubay shaqo wax sameeynaya ama isagu wax gubaya fiidiyo uu soo galay oo soo dhigay bulshada ama tiktok giisa soo wehelo inuu wax badan khatar sameeyo marka unfiga nabadgelyo dareen ku dhisneen qadiyada معنى درادة كل سنة أي رنتي وكقيم قاضنا يا مرجع دين كان بتقولي درادة أنا رنتي برا برشد وكم مرجع سكوت سوى دوب هذه تي أخلاق هذه تاي مستقبل قفاد يمد برشين هذه تاي مد عف ما تبت قب كان نفطية فرح هذا هذه دين بتقولي دو قفاد برشين يقويسين إنها صور نمبر رنتي ومشاكل يدباتوين برا برشد وليهين